تاريخ جوده سومالي لان جودي جنة بذين تحل دبان نظا قولا قورت دا سراكيش عيدا مدى قلب كسدا يحاك النظا اقصى الرأي محكمة دا ديق مدى علافوين ايا سر رسمي او داريي بليه علادا سو نغنغضي كود احمرين ديقا ندا علافوين قوبل كسناق وحنا قوب توقا ها ما يركا ديق مدى عرقابو حرياش اللبادة عرضا مسؤوليين قدوميها بيلها بعيدة حاتي فارح محمود وضيال هاوين اي عرضا يده شيس كود اللبودو وحنا اقورينا هالكاسي ka hadlay hadalka ay isaga kala dambeeyay masuuliyiin maamulka gobolka maayirka degmada Ceergaabo uqaal boqorbuur madaw haween xildhibaanada guurtida ee gartani gacmaha kula jira waayeel iyo wax gardaad u tiro badan si laakiin mid baan idin ku adkeynaya wasiirkuna wuu noo kala tagaya meeshaana ka madaxweynaha waxaan ballan idin ku qaadaya oo Ilaahay hortiisa la taagnahay kiisida mustaqiimka ka leexdeen diid aan arko inaan u turin ilaa ma dheere inaan ka sokeyn ama caaqil ha noqdo ama adeerka ha noqdo nabadu bariya ma gasho mar hadda halka gaadho ma nabadi bariya ma gasho ilaa magaax miyadan furro ilaa aan bari siniya samiyaan ilaa ku bari ilaa uu adeerka naga jabi oo mid degdeg ah nasi ilaa uu calaadaan naga jabi oo naga jooj oo halka naga dhamay oo ilaa maanta khatimki ka dhig ilaa sheesan ku diisamay waxaan jecelahay qabuulka ilaahay baa bixiyay waxaan rajaynayaa ilaahay inaan ka bariyaa inay tahay intan maanta fadhida inta ilaahay gacantooda qabuul uu siiyay qabuulkana ilaahayna siiyay isaga qabuulka bixiya ilaahay wax ka baryaya inuu bogeyna burcadkiisu mari wuxuu yidhi nin baa reer hebel looma tala waayeyna waa loo taag waa dadku ma dadaal yarayn isku dayguna ma yarayn nafa ilaahay abuurtayna way go'ayay maantana waxaan looga baahan yahay inaynu u dhabar adeegno oo arrintan meel uga soo dejisan waxaan idinku bishaareynayaa nabad wax dhaama oo hadeerto la yiraahdo aanu orodna la garan maayo oo cidina sheegi mayso waxaanu idin ballan qaadayna naba buuxda oo aan shuruudi ku xidhnay marka ilaahay waxaanu ka baryayna ilaahay ayuun baa naga saari kare in ilaahay maxay tahay arrinta foosha xun naga saaro caruurtayada quluubtooda isu soo jeediyo cid kasta oo maxay tahay wax kala tabanaysa ama cid kasta oo kala jeedin la quluubooda isu soo jeediyo anagu hooyo hadaan u hay dhibaatada ugu fara badani anaga ayay nagu dhacaysa geedigu waa guraa deegaanka ma guraa anagu deegaankii meeshaanuna halka la isku leeynaayaanu taaganahay hadii wala hadii ba dhamaadaan oo oday haro idarasna dhamaano habarte habartii odayga iskuursan oo qofay dhalaya idare cid baa dhamaanaysay cid baa meesha laga saaraysa cid laga saarayaan ma jirto cid dhamaanaysana ma jirto gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo soo xiray munaasabadani waxa uu amaamir culus faray ciidamada qalabka sida isagoo ugu baaqay inay talaabo adag ka qaadaan cid kasta oo amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada laga wado waxyeelaysa dadka waa laga qabanayaa cidii nabadgelyada dakhra wada kiiskiini birito idin furmaya ka walaaloobaysaan waa iska midoobaysaan toliya xididkiinii baa noqonaysaan waa la dhimanayay baritana waa la dhimanayaa haddii laysu tago wuxuu dhi ninkii jiray reer nugaaleedka waa reer ahay nuur iyo naalayaba waa laga joogayaa naftiyo ay dhaafintee naftina dhaaftay nuur axmed iyo naalaya axmed naf may qaban karaynin hal qof maydan badbaadin karaynin waayeel barakala noqda waayeel dadkooda u naxan noqda odayaasheenna dhexdacana waxa aan leenahay arrinka laba gamcood oo adagba isugu geynaysaan oo guurtigada iyo ciidamada aydu gacan ku siinaysaan ilaahay wax wanaagsan aynu weydiisanay ilaahayeenna xun weydiisan